waxaana wanaagsan daawada meel walbo aad joogtid kusoo dhawo barnaamijka falanqaynta siyaasadda ee arrimaha sirdoonka ee Marcadda Show. Qodobada barnaamijkan kugula wadaagi doona waxaa ka mid ah isbahaysiga dhanka militariga ee Ruushka oo hogaaminaya oo durba ka walaacsan ammaanka xuduudda dalalka Afganistan iyo Tajikistan. Xogo ku saabsan qorshaha militariga Ruushka ay doonayaan inay dhaqan geliyaan xubnaha lagu tuhmay dilkii madaxweynaha dalka Haiti ee la toogtay iyo shakhsiyaadka loo qabtay inay dilkaasi door weyn ay ku lahaayeen. Dowladda Afganistan oo militariga iyo kumaandooskii ugu badnaa u daabulaysa gobolka Baadqays halkaas oo ay kula dagaalamaysa kooxda Taliban, iyo madaxweynaha dowladda Turkiga oo yiri waxa ay doonayaan inay annaga hubka aysan naga iibin laakiin ay nagu hubeeyaan cadawgeena. xogahaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka kugula wadaagi doonaa. kusoo dhawo mar kale falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee Marcadda Show. iyada oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay si aadan loo hadalhayo walaaca laga qabo isbeddelka dhanka ammaanka ee ku imaan karaya dalka Afganistan, macluumaad horena aan idinkula wadaagnay cabsida dowladaha Pakistan, Ruushka, Shiinaha iyo sidoo kale Iiraan ka soo wajahaya dalka Afganistan, ayaa haddana waxaa soo baxaya macluumaad la xiriira dowladda Ruushka inay durbe bilowday sidii galaangal ay ugu yeelan lahayd ammaanka guud ahaaneed ee dalkaasi Afganistan iyo inay iska adkayso ugu yaraan fadqalooyin dhanka ammaanka oo Afganistan kaga imaan karaya. isbahaysiga dhanka militariga ee dowladda Ruushka uu hogaaminayo ayaa waxaa lagu waramayaa inay u diyaargaroobeen sidii ay taageero dhanka militariga u siin lahaayeen ciidamada dowladda Tajikistan iyo ciidamada dowladda Afganistan si loo adkeeyo xaaladda guud ahaaneed ee wadamada dhowrka ah ee xuduudda la wadaaga dalka Afganistan. macluumaadkan oo lagu baahiyay warbaahinta Jerusalem Post oo Israa'iil ka soo baxda waxaa lagu sheegay in isbahaysiga militari ee Ruushka uu hogaaminayo ay u codeeyeen in la taageero dowladda Tajikistan si ay ugu yaraan gabi ahaanba u adkaysa ammaanka xuduudda Afganistan ay la wadaagto, halkaas oo goobta ugu horeysa ee laga baqayo in kooxda Taliban iyo kooxaha kaleba ay saameyn kaga yeeshaan ammaanka gobolka. isbahaysiga dhanka militariga ee loo soo gaabiya CSTO oo ah isbahaysi militari oo la dhisay sanadkii 1992 ayaa waxay ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin inay taageero buuxda oo dhanka militariga ay siiyaan ciidamada Tajikistan iyo kuwa Afganistan haddii ay ka sii darto xaaladaha dhanka ammaanka ee xuduudda, iyadoo ujeedada ugu weyn ee laga leeyahayna ay tahay in biyo halkooda lagu mooso inta aanay gaarin wadamada kale. saraakiisha dhanka sirdoonka ee dowladda ayaa waxay sidaas u sheegeen warbaahinta Interfax ee ka soo baxda gudaha dalkaasi. waxaa lagu waramayaa taageero la siiya dowladda Tajikistan inay door weyn ka ciyaari karayso in qataraha dhanka muqaawamada aanay dhanka xuduudda ka soo gudbin oo Afganistan ay ku ekaadaan. dowladdaasi Tajikistan ayaa waxay dhawaan ay ku dhawaad 20,000 oo ciidankeeda militariga ka mid ah u daabushay xuduudda dalka Afganistan ay la wadaagto, iyadoo ujeedadu ay tahay in gabi ahaanba Taliban aysan halkaasi ka soo gudbin. mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Ruushka ayaa shaaca ka qaaday isbahaysigan oo ay ku midaysan yihiin ilaa 6 dowladood in ay u codeeyeen in kooxahaasi lagula dagaalamo deegaanada gudaha dalkaasi Afganistan ka hor inta aysan ka soo farabaxsan xuduudaha dowladdaasi Afganistan ay la wadaagaan dowlado dhowra. cabsidan ayaa waxay timid kadib markii kooxda Taliban ay la wareegtay magaalooyin dhowr oo dhanka xuduudda ku yaala, iyadoo sidoo kale u dhawaatay magaalo ku taala xuduudda Afganistan iyo Shiinaha. walaacaasi ayaa waxaa iminka uu ka dhashay wixii ka dambeeyay markii ciidanka Mareykanka ay ku dhawaaqeen inay gabi ahaanba isaga baxayaan gudaha dalkaasi Afganistan Sebteembarta soo socota. macluumaadyada soo baxay ayaa waxay sheegayaan in Mareykanka uu doonayo dhaqso inuu soo gabagabeeyo joogitaankiisii ciidamada ee gudaha dalkaasi Afganistan. macluumaadyo kale oo gudaha Afganistan ku saabsan ayaan goordhow eegi doonaa, balse markaan aan ka hormarino Haiti iyo waxyaabaha ka dhacay. wararka naga soo gaaraya waddanka Haiti ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka ee dowladdaasi ay toogasho ku dileen ilaa 4 xubnood oo looga shakisan yahay inay yihiin shakhsiyaadkii ka dambeeyay qaarijintii ama dilkii loo geystay madaxweynihii dalkaasi Haiti Jovenel Moise oo lagu dilay gudaha dalkiisa. 2 xubnood ayaa sidoo kale gacanta lagu dhigay sida ciidamada booliiska ay xaqiijiyeen. dilkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay hoyga uu madaxweynuhu ka deganaa gudaha dalkaasi Haiti. saraakiisha ciidanka booliiska u hadla ayaa waxay shaaci ka qaadeen in 4 xubnood ee goobta ay ku dileen kadib markii ay ku tilmaameen calooshood u shaqaystayaal doonayay inay ammaanka waddankaasi ay qasaan. waxaa kale oo saraakiisha ciidamada ay sheegeen in gacanta lagu dhiga 2 xubnood oo kale oo la toonsan yahay inay yihiin kuwii ka dambeeyay falkii habeen hore lagu dilay madaxweynihii dalka Haiti xilli uu ku sugnaa gurigiisa. waxaa sidoo kale la dhaawacay xaaskiisa. jenaraal lagu magacaabo Leon Charles ayaa isagoo warbaahinta la hadlay waxa uu yiri waxaynu soo qabanay xubnahan oo doonaya inay ka baxsadaan goobtii falka dambiga ay ka geysteen. waxaan sidoo kale gacanta ku haynaa 2 xubnood annaga oo toogana ilaa 4 kale kuwaas oo calooshood u shaqaystayaal ahaa, ayuu yiri sargaalkan.
master moyes oo 53 sano jir ahaa ayaa wuxuu ahaa ganacsade hore waxaana xafiiska dalkaasi hayti uu qabtay sanadkii 2017 isaga waa la dilay xaaskiisina dhaawac ayaa soo gaaray weliba mid daran kadib markii kooxaha hubaysan ay ku weerareen dhismaha uu ka degan yahay caasimada dalkaas mas-uuliyiinta dowladda Mareykanka, dowladda Ingiriiska, dowladda Turkiga iyo xubno kale ayaa cambaariyay falkan oo ay ku tilmaameen in uu ahaa mid lagu carqaladeynayo horumarada ballaaran ee dalkaasi ka jira. weli barnaamijka falanqaynta siyaasadda ee arrimaha sirdoonka ayaad marcadda show ka daawanaysaa markaana aan eegna Afghanistan. dowladda Afghanistan ciidankii ugu badnaa ee military iyo commandos ayaa waxay u daabushay gobolka lagu magacaabo Badiqis halkaas oo la tuhunsan yahay kooxaha Taliban inay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan. ciidamadii ugu badnaa ayaa gelinkii dambe ee shalay waxaa loo daabulay gobolkaasi iyadoo oo ujeedada ay tahay in gobolkan uu ku yaala xuduudda Turkmenistan iyo Afghanistan aanay ku sii baahin kooxda Taliban maalmo uun kadib markii ay qabsadeen magaalooyin dhowr ah oo gobolka ku yaala. kooxda Taliban ayaa gacanta ku dhigay deegaanka lagu magacaabo Qalinoy oo ka tirsan gobolkan islamarkaana ah magaalo madaxda gobolka. wasaaradda gaashaandhigga ee dowladdaasi Afghanistan waxay shaaci ka qaaday ciidamadii ugu badnaa ee commandos ee halkaasi ay gaareen si dib looga qabsado ciidamada Taliban deegaanada gacanta ay ku dhigeen. howlgalkan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay mid gabi ahaanba ciidamada ay ka samayn doonaan gobolka iyadoo laga hortagay isballaarinta kooxda Taliban. Taliban waxay doonaysaa inay gacanta ku dhigto gobollo badan oo dhanka waqooyi ee dalkaasi ah iyadoo ujeedada ay tahay inay gacanta ku dhigaan ilaha dhaqaale oo ugu yaraan military ahaan haddii gorgortan dowladda aysan kula gelin ay deegaan ahaan kula galaan. taasina cabsi xoogan ayay ku abuuraysaa wadamada Aasiyada dhexe waxaana walaaca ugu badan muujinaya dowladaha xuduudda leh ee dalka Afghanistan oo xiisadaasi ay gobolkooda ay ku sii baahi karayso. afayeen u hadlay kooxda Taliban oo lagu magacaabo Sabiixillaahi Mujaahid wuxuu sheegay inay gacanta ku dhigeen deegaano dhowr ah oo ku dhow magaalada Kabul sidoo kalena ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan wadada weyn ee gasha caasimada dalkaasi si ay ugu yaraan ay u carqaladeeyaan dhaqdhaqaaqyada gaadiidka isaga kala gudbaya magaalada Kabul iyo gobolada kale. dhinaca kalena dowladda Britain waxay ku dhawaaqday sii joogitaankooda ciidanka militariga dalka Afghanistan in la soo gabagabeynayo. dowladda Britain waxay ahayd dowladda labaad ee sanado badan ciidankooda militariga ka joogeen gudaha dalka Afghanistan. ra'iisul wasaare Boris Johnson ayaa sidaas ku dhawaaqay kadib markii uu hortagay baarlamaanka waxaana uu sheegay in la soo gabagabeyn doono joogitaanka ciidanka Britain ee gudaha dalka Afghanistan dibna ay guryahoodii ugu soo laaban doonaan. ku dhawaad 750 askari ayaa Afghanistan kaga sugan dowladda Britain waxaana la sheegay in qaarkood ay gudaha dalkaasi ay gabi ahaanba isaga soo baxeen. ku dhawaaqitaanka in la soo gabagabeeyay ciidamadiisa ayaa wuxuu sheegay inay ku qaadatay ku dhawaad 20 sanadood ay ku lug lahaayeen howlgallada dalkaasi ka soconayay. Boris Johnson waxa uu sheegay in tani ay noqon doonto mid rajo weyn ka qabaan ciidankooda iyaga oo badqaba inay dib ugu soo laabtaan gudaha dalka Britain sidoo hadalka u dhigay. ugu dambeyntii madaxweynaha dalkani Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu iclaamiyay inay doonayaan in la soo gabagabeeyo ku tiirsanaanta agabka difaaca ah oo ay ka soo iibsanayaan dowladaha reer galbeedka ama ajaaniibta. madaxweynaha dowladda Turkiga ayaa hadalkan shalay ku dhawaaqay waxaana uu shaacu ka qaaday in gabi ahaanba ay doonayaan in la soo gabagabeeyo inay ku tiirsanaadaan waxyaabaha lagama maarmaanka u ah soo saarista hubkooda oo ay ka soo iibsanayaan wadamada reer galbeedka. waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan maalgelin lagu sameeyo warshadaha difaaca ee dalkani Turkiga iyadoo oo taasi lagu soo gabagabeyn doono in ay dalka dibadiisa ay ka soo iibsadaan agabka ay u baahan yihiin si ay hub u soo saaraan. Erdogan wuxuu si aad u cambaareeyay wadamada qaar inay ka soo horjeesteen codsiyo dowladda Turkiga ay doonayso inay kaga soo iibsato noocyada kala duwan ee hubka. taasi badalkeedana waxa uu sheegay inay ku taageerayaan kooxo argagixiso oo ku tilmaamay oo Syria ka dagaalamaya iyo kuwa kale oo doonaya in ay la wareegaan ammaanka deegaanada xuduudda dalkani Turkiga. kooxaha YPG oo ka dagaalama Syria iyo PKK ayuu sheegay in taasi badalkeeda lagu hubeeyay halkii dowladooda loo diiday si sharci ah inay ku soo iibsadaan noocyada kala duwan ee hubka. ugu dambeyn waxa uu sheegay inay doonayaan inay gabi ahaanba soo gabagabeeyaan ku tiirsanaanta wadamada kale ee ajaaniibta ah oo ay ka doonayaan inay ka soo iibsadaan noocyada kala duwan ee hubka. falanqayntii siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee marcadda show wanaginta macluumaadkan kan xigantaan ku kulmi doona nabadgelyo.